xaafada sharafta leh inaad halkan aan isugu nimaadna caaway. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedino shir jaraa'id oo ku saabsan booqashadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku yimid magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka reer Puntland, isimada, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, sidii aadka u wanaagsanayd saraakiisha iyo madaxdaba sidii aadka u wanaagsanayd ee loogu wada diyaargaroobay soo dhoweyntiisa markuu dalbaday inuu Puntland ku yimaado booqasho. Inta muddadii maadaama uu joogay magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug, waxaan rabnaa halkan inaan si kooban idinla socodsiino sida wax u dhaceen. Annaga wasiirada iyadan qayb ka mid a shalay ayaanu nimid subaxii Gaalkacyo. Waxaan u nimidna waxay ahayd soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa dhanka waqooyi, dhanka koonfureed ee magaalada ee Galmudug, oo uu halkaas u joogay safar shaqo. Kadib markii uu dalbaday inuu maadaama magaalada ay tahay magaalo hal magaalo ah, maadaama magaaladu ay tahay magaalo nabadeed oo muddo laga shaqaynayo nabadeeda meel fog laga keenay, inuu soo booqdo dhinaca Puntland. Waxaan u nimid marka inaanu isimada iyo waxgaradka iyo maamulka iyo hay-adaha kala duwan iyo shacabka aanu xoojino soo dhoweyntiisaas. Nasiib darro, tan iyo shalay waxaanu ku jirray kan Puntland ahaan u diyaargarowga arrintaas iyo inaanu diyaar u nahay, laakiin waxaa dhacday in la isla afgaran waayey hannaankii loo soo dhoweyn lahaa, oo ay tahay Puntland ahaanna inaanu diyaarinay maqaamkii uu mudnaa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed mid la mida midku ku mudnaa inuu ka soo dego ayraboorada isagoo Puntland booqanaya. Waan ugu diyaarinay inuu ka soo gudbo dhanka Galmudug ee Gaalkacyo oo u soo gudbo dhanka Puntland ee Gaalkacyo. Waxaasan nasiib darro ah, waan rabnaa inaan idinla wadaagno in ay arrintaasi suurtageli weyday, ayna ku adkaysteen ra'iisul wasaaraha iyo dadkii la shaqaynayay inay yidhaahdeen annagu meeshaan umaanaa imaan in maqaam naloo sameeyey protocol, umaanaan imaan inaanu shirar gallo oo dadka aanu la hadallo. Laakiin waxaan u nimid inaanu waxaanu rabnaa inaanu dad bannaanbax samaynaya aanu dhex gallo. Arrintaas waxaan u sheegnay in dadka ay la hadlayaan ummadda reer Puntland qaybihiisa kala duwan oo isimadu ugu horreeyaan odayaasha leh, oo ganacsatada leh, oo dhallinyarada leh, ay la hadlayaan meelaha kale ay rabaan inay maraan oo kula hadlaan ayadana sidaasi la mid ah in loogu diyaargaroobaya. Haddii la ahaydmo, halkan waxaanu ku haynaa jadwalkii aan idinla wadaagaynaa aan u diyaarinay maantay, oo aan rabnaa inaan saxaafadda la wadaagno jadwalkaasoo koobaya habmaamuuseedka aanu u talagalay soo dhoweyntiisa, oo ay ku jidho xataa inuu dego oo ku nasto dhanka Puntland muddada uu joogo. Arrintaasoo ay ahayd arrin raalli la isaga ahaa Puntland iyo Galmudug. Hase yeeshee, markii aanu galabtay ugu dambayntii ugu tagnay deegaankii uu ka deganaa dhanka Galmudug, iyadoo xoogaa dib u dhaca jiray oo farsamo oo la xiriiray in la saxo arrimaha dhanka amniga xoga la xiriiray, waxaa dhacday hannaankii iyo maqaamkii aan ugu taragalay si mas-uuliyad darro ku jidho inuu ra'iisul wasaaruhu u diiday, wuuna yidhi anigu hannaana raaci mayo, umana socdo inaan isimo u diyaarsanaa iyo odayaal iyo waxgarad aan la kulmee iyo dad su'aale weydiinaya. Waxaan u socda waxa weeye dhallinyaro meel iigu diyaara inaan dhex galo, dhallinyarada inuu dhex galo oo la hadla anagaba diyaar u ahayn jadwalkay ku jidhaa. Laakiin sida uu maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas-uuliyad ra'iisul wasaarenimo. Waxaanan leeyahay ma ahan Xasan Cali Khayre, waa saaxiibkay shaqsiyan aniga.
laakiin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waynu ognahay maanta xeerka ay marayso meeshii laga keenay in lagu jiro geedi socod aad u qodxa badan oo loo baahan yahay dad mas'uuliyad dheellitiran ka muuqato oo ka gudbiya meesha maanta ay joogto oo u gudbiya dowladnimo. Haddii aan aragnay wixii maanta Ilaahayna tusay, waxaan maqli jiray cimrigaagao dheeraada geel dhalaayana waa ku tusa. Maanta waxaanu aragnay waxay ahayd wax u baahnaa dad badan oo Soomaaliyeed, maaha reer Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed inay la arkaan. Waxaa dhici kara kuwo badan inay hore u arkeen laakiin iska aamuseen. Waxaan leenahay waxaan cududaar ka siinaynaa isimadii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo cuqaashii u diyaarsanaa inay soo dhoweeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan madaxtooyada Puntland caaway ra'iisul wasaaraha wixii dhacay oo aysan ahayn wax mudankooda ah. Waxaana rajaynaynaa haddii la ahaydmo arrintaas inay noqoto mid ay ka dhalato faham aragti dheer leh oo ah sidii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa. Waxaan kaloo jeclaa halkan inaan fursaddan uga faa'iidaysto magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, ama guud ahaan Galmudug iyo Puntland. Waxaan ognahay meesha laga keenay, waxaan ognahay inta dadaal loo soo maray. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii dadaalkaas horena uga shaqaysay kana shaqayn jiray, intii dhibaatana Allah u naxariisto, inta nool ah Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, oo weliba rag ka mid a raggii u soo cidiyo go'ay ay maanta joogaan dalka. Waan ka xusayay Jeneraal Gorod oo billad gaara ku helay sida uu qaybta uga qaatay dadaalladii looga soo gudbay hadda dhacdooyinka ka dhacay muddadii dambe 2015-2016 magaaladan. Maantana nabadda lagu waarayo halkan aynu ku helay. Waxaan ka digaynaa marka uguna baaqaynaa dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka reer Galmudugba inay ilaashadaan nabaddaas Ilaahay siiyey, inay ka fogaadaan waxa la wixii keeni kara xasarad dadkan looga tago. Ra'iisul wasaaraha iyo dadka la socdaahi waa inoo yimaadeen, waanayna ka tegayaan. Laakiin waxaa la rabaa habdhaqanka aan u malaynayno inuu dhinac marsan yahay baahidii dowladnimada Soomaaliya u qabtay inuusan noqon mid raad ku reeba dadka walaalaha ee reer Galmudug iyo reer Puntland. Waxaan rajaynaynaa inay dowladnimadooda iyo nabadooda iyo wada noolaanshahooda ay sii xoogaystaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan intii ka shaqaynaysa reer Puntland iyo reer Galmudug in ra'iisul wasaaruhu si wanaagsan uu ku jooga halkan oo uga shaqeeyo oo labada dhinacba uu qayb ka noqdo nabadda iyo horumarka. Waana ka xunahay gabagabada meesha hadda ku soo dhammaatay. Saaxiibada ayaan ku rajaynayaa aad baan u mahadsantay xaafadda sharafta leh inaad halkan aynu soo nimaadna caaway. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedino shir jaraa'id oo ku saabsan booqashadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku yimid magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka reer Puntland, isimada, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, sidii aadka u wanaagsanayd saraakiishii madaxdaba, sidii aadka u wanaagsanayd ee loogu wada diyaargaroobay soo dhoweyntiisa markuu dalbaday inuu Puntland ku yimaado booqasho. Inta muddadu maadaama uu joogay magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug, waxaan rabnaa halkan inaan si kooban idinla socodsiino sida wax u dhaceen. Annaga wasiiradayadan qayb ka mid a shalay ayaanu nimid subaxii Gaalkacyo. Waxaan u nimidna waxay ahayd soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa dhanka waqooyi, dhanka koonfureed ee magaalada ee Galmudug, oo uu halkaas u joogay safar shaqo. Kadib markii uu dalbaday inuu, maadaama magaalada ay tahay magaalo hal magaalo ah, maadaama magaaladu ay tahay magaalo nabadeed